صومالي وقرع عرديسا وعلى سكوك المايا قرع عرديسا والله يا خدارت بالله يا خدارت وطلع يا خدارت نيك عجبانك ونيك إذين مثله حدايسا كدن بين ويل قاشامل هذا الكيس ما لقي ما ينايتا أسكري كتر سن دقل إمرفلا أو دولة نبر كلا أول عقا ولا هدو كشو دولة بيانوا إذا كان واحد حق ولدين إنا بحضان وطقتان فرنتا ما دعا عيشو إنا ترى أسكري قرن أنا كان ولا شاء كفصنا هنا أسكري قرن أو أهد دولة دين أي تلاوة كقالوش أبي عاد دعوتنا سحمان كما حشونا إنو كما حشونا إنو ليل أرادت أيها كتاقن شبه لدهوسة oo ay maanta ugu dambeysay annagoo ka soo laabanay baydhabo aan ku soo laabanay nabad waxaan aad ugu xumahay maamulka koonfur galbeed ee Cabdicasiis lafta gareen uu hoggaamiyo in maanta maamulkii buuraha kale iyo saraakiil u dhashay beesha digin ee Marifle inay dhiil colaadeed ay soo marinayaan baraha bulshada waa wax aad loogu xumaado kama xishoonayno kama xishoonayno inaan qoryaha qaadano kama xishoonayno cirdiga iyo sharafka iyo deegaanada inaan difaacano kama xishoonayno cid walba oo ku soo duusho inaan si wadajir ah uga hortagno dhalinyaroy ciidanka ka dagaalamaayo walan weyn kuwa buuraha kale ka soo duulaya waa xoogga dalka soomaaliyeed waa ciidan koonfur galbeed ah oo sharci ah waxayna u socdaan deegaanadiina inay dhacaan idinku xaq waxaa idiin saaran oo waajib ah oo cidna kala gambanayna haddii dowladda federaalka iyo koonfur galbeed askari ka tirsan digil imrifla oo dowladda nabar kale oo lacag qaadanaya hadduu ku soo duulo deegaanada idinkan waxaad xaq u leedihiin inaad baxdaan oo tagtaan furunta dadkiinna aad difaacdaan ma dhacayso inaad tiraahdo askari qaran aanahay kan walaashaa kufsanahayna askari qaran u ahaado dowladdiina ay tallaabo ka qaadanayso adiga aad daawatana sax maahan meel walba joogtaan waa inaa isha aad ku haysaan shabeellada hoose sadbursiyaa ka socdo dadkiina in la barakiciyaa la rabaa in deegaanada laga qabsadaa la rabaa gabdhaha waxaan u sheegayaa dagaaladii gumaystaha lagu kiciyey kuwa deegaanada lagu difaaca waxaa hormuud u ahay gabdhaha gabdhaha waa inay dahabkooda bixiyaan waa inay dhaqaalaha bixiyaan waa inay furmaha tagaan waa inay dhallinyarada dhiirigeliyaan dhallinyarada halkan joogta ayagana waxaa la rabaa inaad baxdaan furunta aad tagtaan dadkiina aad difaacdaan waxaad ogaanaysaan waxaad ku nooshihiin afrika waxaad ku nooshihiin soomaaliya soomaaliya waa qori caaradiisa waxaa laisku qiimeeyaa qori caaradiisa walaayaan ku dhaartay bilayaan ku dhaartay talayaan ku dhaartay ninka xildhibaanka oo idinka idiin matalo haddaysan ka dambaynin wiilal gaashaaman hadalkiisa ma la qiimeynaya taa laakiin hadday ka dambeeyaano wiilal gaashaaman oo dowladda qalqal gelin karo oo wuxuu sheegay macnaha hadhow kale ay dhibaato ka imaanaysa miiska markuu garaaco waa la xalinayaa waxaadna ka aragteen beelo walaalayna oo sidaasaa annaga hurdada waa ka soo kacnay goobaha aynu ku matalno madaxa miis ma gelinayne annagoo taaganaan hadlaynaa annagoo taaganaa ha ku gudin raadinaynaa waana idin sheegaynaa waxaan meesha ka soo qaadna haddaan ka waynana da annaga ma aana idinkaa la rabaa inaad qoryaha qaadataan meesha waxaad idinka jiraana aad aadaan u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah